shil gaari oo sababay dhimashada hal arday oo Soomaaliyeed iyo laba kale ay ku dhaawacmeen ayaa waxa uu ka dhacay meel ku dhow caasimadda waddanka Malaysia ee Kuala Lumpur. Sidii shilkaasi u dhacay iyo qaabkii markaasi warbixinta la xiriirta waxa warbixinta nooga soo diray Saciid Cumar. Gaari oo sababay dhimashada hal wiil arday Soomaali ah oo lagu magacaabi jiray Allahu naxariiste marxuun Abubakar Cabdullaahi Maxamed, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen oo mid xaaladiisa tahay mid daran isla markaana jug culus ka soo gaartay madax, ayaa waxa uu ka dhacay meel 48 kilomitir u jirta caasimada Kuala Lumpur ee Malaysia. Shilkan gaari ayaa dhacay abaara saacaddii markay ahayd 10:00 habeenimo ee 31 bishan, waxayna soo qaateen gaari iyaga oo ka yimid goob ay u ciid tageen. Waxaana miidka marxuumka geeriyooday iyo dhaawaca labada wiil kalaba la dhigay dhaqtarka iyadoo la garan waayey meel lagala xiriira reerkooda, balse markii dambe ay soo sheegeen qaar ka mid ah saaxiibadooda. Waxaana sida la sheegay darawalka uu xakameyn waayey gaariga isla markaana uu ku dhuftay derbi isagoo ka baxay waddada. Wiilasha dhaawacaha oo ku booqanay dhaqtarka ayaa noo suurtagelin Ismaaciil oo xaaladiisu daran inaan ka helno wax sawir ah isagoo la dhigay goobta ICU-da, laakiin Cabdullaahi Maxamed Sheekh oo dhaawaciisu ahaa mid fudud oo uu ka jabay lugta ayaa iga warbixinay qaabka shilka u dhacay. Saddexdeena gaariga saarneen, anigu iyo Ismaaciil iyo Abubakar. Abubakar xaggooda fadhiye, Ismaaciil dhanka xoo iga fadhiyey bidix, anigana dhanka midig. Marka taksiga soo qaadan waxaan ka imaanay Gintin Highland. Markii intaa waddada soo soconay 10 daqiiqo ama intaa saarneen taksiga, yarka taksiga aduu wuxuu soo dulmaray laba askari jiif xoog dulmaray. Tan saddexaadna waxaa waa derbigo gale goolada oo maasa si fiican oo gagale xawaaye. Marka sidii yaarka hore miraayad oo galay kii ag fadhiyeyna kursi ka horeeya oo jabsaday laa xootag hore. Ani lugtaana iga jabtay, laba dhinac ka jabtaana xagga hoose gale. Dhanka kale, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Malaysia Dr. Muuse ayaa waxa uu ka warbixinaya qaabkay ugu gurmadeen ardaydan Soomaaliyeed ee dhibaatada soo gaartay kadib markii ay maqleen shilkan baabuur wuxuu qabsaday 3 wiil oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee reer Malaysia. Marka wiil ayaa ku dhintay shilkaas, laba wiil kalena way ku dhaawacmeen. Marka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Malaysia way gurmatay dhalinyaradii shilkaas ku dhaawacmay iyo yarkii ku dhintay shilka labadaba. Waanu aasnay Allaah yarxamu ninka dhalinyarada ku dhintay shilkaas. Labadii kale ee dhalinyaradana waxay yaaleen hadda cusbitaal ka mid ah isbitaalada magaalada Kuala Lumpur layla Salayan. Markaas dadweynaha ku nool dalka Malaysia waxay ka midaysan yihiin in wixii qabsada oo dhibaato ah ay isku meel ka istaagaan, ayna magaranaysaa iyagoo isku mid ah wax kasoo qabsada ay isku meel ka istaagaan. Yasiin Maxamed Sheekh oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata Malaysia ayaa iga waramay qaabka ay isu gaarsiiyeen Soomaalida warkan markii ay maqleen iyo sida ay ku heleen xogta wiilashani halka la dhigay. Habeen dhexdaas ayaa shilkani dhacay, xalamaan habeen hore. Dhalinyarada Soomaalida qaar ka mid ayaa noo soo sheegay, waxay yiraahdeen 3 wiil oo Soomaali ayaa shil ku galay Gintin Highland meel u dhow. Isla markii waxaan dadaal ku sameeyay inaan la soo xiriirno isbitaalaadkii iyo meelihii informationadii laga heli karay. Alxamdulilaahi waa ku guuleysanay isbitaalaadkii la soo xiriirno. Waxay yiraahdeen waqti dambe ayaa la maraa, sida daraaddeed maalinimada berri ah wax isku ay keena. Waxaan manage garaynay in habeenkii oo dhan oo maaragtay aan Soomaalida u sheegno informationka gaarsiino oo weliba aan soo jeed ku dhamaysano, subaxiina aan maaragtay aan isqaydino oo wiilasha isbitaalada jooga ay qaar soo aadaan, qaarna ay Abubakar aadaan. Sidoo kale Cabdullaahi Cigaal oo ka mid ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Islaamka ayaa faahfaahin ka bixinaya qaabka loo aasay marxuumka geeriyooday iyo sida ay uga qayb qaadatay Jaamacadda Islaamka oo u dhigan jiray marxuumkaasi geeriyooday. Markii aan tagnay isbitaalkii oo nalagu sheegay in meydkii yaallo oo aan aragnay meydkii yarkaas Allah naxariiste, waxaan la xiriirnay isla markiiba jaamacaddii uu ka tirsanaa. Jaamacaddii waxay noo suurtagashay inaan inoo diyaariso dhammaan waxyaalihii uga baahneen oo documentationka ahaa, si aan u suurtagalnay inay inoogu suurtagashay inaan ku aasno qabuuraha isla jaamacad ku yaalla qabuuraha Islaamka.
askan barxumka geeriyooday ayaa waxa kaalin weyn ka qaadatay ardayda Soomaaliyeed iyo ajaanibta wax ka barata jaamacadda Islaamka. Barxumka geeriyooday ayaa imaam waxa uu ka ahaa masaajid ku yaala waddanka Saudiga, isagoo salaada taraawixda ka soo tijiyay bishii barakeysneed ee Ramadaan ina dhaaftay, waxauna waddanka Maleysiya ku soo laabtay 26 Agoosto. Halkan waxaa lagu aasay Allah u naxariistay marxuum Abubakar Cabdullaahi Maxamed oo dhawaan soo gaaray Maleysiya isagoo ka soo laabtay waddanka Saudiga, isla markaana aqbalaad ka helay jaamacadda Islaamka. Waxaana duugtiisa qayb weyn ka qaadatay jaamacadda Islaamka oo qubuuro gaar ah ku leh, isla markaana lagu aasay wada ardayda muslimiinta ee ku geeriyootay jaamacadda. Saciid Cumar, Universal TV, Kuala Lumpur, Maleysiya.